ku soo dhawaada warka habeennimo calansida media fadlan haddii aan ku cusub taa subscribe saar gambeelka furudaabo wararkii ugu dambeeyey waa habeennimo jimca ay soo galayso qodobo xasaasi ayay noo soo socdo fadlan nala joog ra-iisul wasaare khayre oo la tusiyey mooshin xilka looga qaadi lahaa haddii uu ku hadlo doorasho ama uu ka hadlo doorashooyinka qaranka islamarkaasina maanta ayay ahayd markii ay baaqatay kulankii wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya xaaladda soomaaliya ayaa iminka ay waxay noqotay in mooshin layskuga cagajugleeyo ilo wareedyo ku sugan madaxtooyada filla soomaaliya ayaa calansida media u xaqiijiyey in ra-iisul wasaare khayre markii uu saaka xafiiska tagay loona ballansanaa shirka golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa inuu ku soo baxo inuu ka soo baxo go-aano xasaasi ah ayaa is-hortaag waxaa ku sameeyey xafiiska madaxweynaha soomaaliya iyo taliska ciidamada nisa xafiiska madaxweynaha ayaa ka soo baxay amar lagu hakinayo soo gelidda xarunta madaxtooyada dhammaan xubnaha golaha wasiirada inta aan ka ahayn wasiirka qorsheynta wasiirka maaliyadda iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalka soomaaliya xafiiska agaasimaha guud ee nisa ayaa amar ku bixiyey in la jaro qadka internetka xafiiska ra-iisul wasaaraha maadaama suurtagal tahay in kulanka golaha wasiirada ku qabsoomo qaab online ahi nisa waxay maamushaa qadka internetka madaxtooyada xarunta dhexe nisa wasaarada qaar ka mid ahi kaybalada ay isticmaalaan qadka internetka laga soo xiriiriya xarunta dhexe ee nisa dhammaan hay-adaha ama xafiisyada waaweyn waxay isticmaalaan kaybalka laga soo xiriiriyay internetka ay xarunteeda nisa ra-iisul wasaare ku-xigeenka mahadi guuleed ayaa u yimid ra-iisul wasaare khayre una sheegay kulanka golaha wasiirada inuu baaqday xasan cali khayre oo wejigiisa xanaaq ka muuqda ayaa yidhi ma adiga ayaa kulanka baajin kara kulanka golaha wasiirada mahadi guuleed ayaa yidhi armaya ee madaxweynaha ayaa yidhi baaji haddana asaga ku yeeraya ama dhahay ha ii yimaado ra-iisul wasaare xasan cali khayre isagoo lugaynaya ayuu galay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya wadahadallo iyo dood dheer kadib madaxweyne farmaajo wuxuu ugu hanjabay khayre haddii uu joojin waayo arrimaha uu faraha kula jiro oo ceyrin doono weliba si deg deg ah lana tusay mooshin aada u culis oo laga saxiixay qaar ka mid ah golaha shacabka islamarkaasina uu qabtay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya maadaama garab ay yihiin guddoomiye mursal iyo madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee khayre kulankiisii maanta ayaa waxaa la filayay inay halkaasi doorashada ku taageeraan ama go-aan ay ka soo saaraan islamarkaasina aqalka sare ay si toosa u taageeraan khayre markii la yidhi mooshinka waa kana guddoomiyahani waa uu qabtay halkaasi qalqal weyn ayaa ka yimid guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya kaas oo weli la shaacinin balse loo caddeeyey haddii uu ka laabanin arrintaasi dhiirinaanta ahi isbuucan xilka laga tuuri doono islamarkaasina mashiinkaasi la geyn doono baarlamaanka federaalka soomaaliya sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa amray ra-iisul wasaare khayre inuu isbuucan gudihiisa qabto shir golaha wasiirada iyadoo laga soo saarayo go-aamo muhiim u ahayn waqtigan xasaasiga islamarkaasina go-aamo kale oon caadi ah islamarkaasina halkaasi ay ku saxiixaan xildhibaan cabdishakuur cali miri iyo cabdulaahi kulan jiismar reexaan oo qaraabo dhow la ah madaxweyne farmaajo ayaa la wadaagay siyaasiyiinta mucaaradka haddii farmaajo loogu darin laba sano oo muddo kordhin ahi ay dhammaan burburin doonaan dowladnimada soomaaliya dalkana uu horseedi doono dagaal sokeeya islamarkaasina ay khasaaraha ugu badan soo gaari doono dadweynaha hawiyaha ugu badan ee degan caasimada soomaaliya islamarkaasina arrintaasi ayaana la ogeyn inay arrinta ay ku dhawaaqeen xildhibaanada iyo jiismar reexan inay dhab tahay ra-iisul wasaare khayre ayaa soo food saartay xaalad jahwareer ahi wuxuuna kala garan la-yahay inuu xilkiisa ilaasho nacamleeyanimo xilkana ku dhammaysto mar kastana loogu yeero ra-iisul wasaare khayre iyo in uu go-aan adag qaato sumcaddiisa iyo midnimada shacabka soomaaliyeed u hiiliyo oo uu ku abaabulo shir u dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka kaasoo looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka si mowqif midaysan looga qaato islamarkaasina doorashada waqtigeedee ku dhacdo si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaana la ogeyn go-aanka u qaadan doono maadaama warqadda mooshinka la tusay islamarkaasina mursal oo garab fadhiya farmaajo la yidhi waa uu kana waa u saxiixay waana u qabtay haddii kale kulanka xiga waxaad samaysaa waxyaaba aan muhiim u ahayn halkaasi ka soo saara dhinaca kale xog xasaasiya xilliga cusub ee dowladda federaalka soomaaliya go-aamisay in dib loo furo duulimaadyada soomaaliya ilo wareedyo kala duwan oo la helay ayaa inoo xaqiijiyey in 30-ka bisha dib loo furi doono duulimaadyada gudaha soomaaliya oo xayirnaa dhowr bilood xogo muhiima oo heshay calansida media ayaa lagu sheegay in hay-adaha duulista rayidka ah ee soomaaliya iyo hay-adaha kale ee ku shaqada leh arrimaha duulimaadyada lagu wargeliyey in 30-ka bisha uu si rasmiya u furmi doono duulimaadyada soomaaliya warqadda laga soo saaray hay-adaha duulista rayidka ahi ee soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka ayaa lagu sheegay in duulimaadyada soomaaliya ay furmi doonaan 30-ka bisha juun sanadka 2020-ka saacadduna tahay 5:59
warqaddan oo lala wadaagay warbaahinada dhif ahi balse laga codsaday inaysan baahin ayaa lagu sheegay in wixii xilligaasi ka dambeeya ay shaqayn doonaan duulimaadyada Soomaaliya. xasaasi madaxweyne farmaajo oo baajiyey kulankii maanta golaha wasiirada iyo kheyro oo dib u dhigay taageerada go'aanka aqalka sare islamarkaasina canaan xooggan ayuu soo jeeday madaxweyne farmaajo islamarkaasina xalay xilli dambe ayuu waxa uu yidhi berita mashrikataan xog ahelna ayaa sheegaysa xalay waqti dambe ayaa madaxweyne farmaajo waxa uu baajiyey shirka golaha wasiirada oo maalin walba oo khamiis ahi la qabto iyadoo fariimo loo diray wasiirada laguna wargelinayay inuu baaqday shirkaasi sida ay ilo xog ogaale u sheegeen calansida media. baaqashada kulanka ayaa la xiriirta go'aan maanta la rajaynayay in ay soo saaraan golaha wasiirada oo ahaa in ay si buuxda u taageeraan go'aanka aqalka sare islamarkaasina halkaasi aysan raalli uu ka ahayn madaxweyne farmaajo. ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre ayaa horay ugu ballan qaaday beesha caalamka gaar ahaan dowladda maraykanka in uu soo saari doono qoraal uu ku taageerayo go'aanka aqalka sare islamarkaasina ay si buuxda u ansixin doonaan golaha wasiirada oo aheyd in ay maanta kulmaan tan iyo wixii ka dambeysay maalintii sabtidii markii lagu buuqay madaxweynaha oo ka hor khudbadeynayay baarlamaanka federaalka soomaaliya. xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa marba marxalad cusub kusoo kordhaya iyo tallaabooyin isxigxigay kadib baaqii kasoo baxay maamulka aqalka sare. guddoomiyaha aqalka sare oo dalka geliyey muuqaal cusub oo kala guur siyaasadeed in la gudagalayo muujinaya inkastoo shirka golaha wasiirada lagu galo aaladda zoomka ayaa haddana waxaa jira in dhowaan ra-iisul wasaare khayre oo ku amray golaha wasiirada inay guda galaan sidii dalka loogu diyaarin lahaa doorasho xor iyo xalaala islamarkaasna ay ka wada qayb qaataan maamul goboleedyada dalka iyo saamilayda siyaasadda. arrintani ayaa in muddo ah ka cagajiidaya ama aysan cajabin madaxweyne farmaajo. dhinaca kale xog sirdoon oo sheegaysa in baabuur qaraxyo lagu xiray ay ku jiraan magaalada beledweyne guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka hiiraan maxamed mayris isaaq cabdullaahi ayaa shaaciyey in gawaari lagu soo xiray waxyaabaha qarxa lasoo geliyey gudaha magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan. guddoomiyaha ayaa sheegay in magaalada ka wadaan howlgallo lagu baadi goobayo gawaaridaas laga sameynayo xaafadaha kala duwan ee beledweyne. wuxuu tilmaamay inay heleen xog sirdoon ah oo la isku hallayn karo oo sheegaya in kooxda al-shabaab argagixisada ay magaalada beledweyne soo geliyeen baabuur lagu soo xiray waxyaabaha qarxa sidaasna heegan buuxa lagu geliyey ciidamada ammaanka ee magaaladaasi. guddoomiyaha ayaa xusay inay saxaafadda la soo wadaagi doonaan waxyaabaha ka soo baxa baaritaanada ka socda gudaha magaalada maadaama uu sheegin in mas-uuliyadda amniga hiiraan ay iyaga saaran tahay. guddoomiye ku-xigeenka ma uusan sheegin tirada gawaarida qaraxyada sida ee lasoo geliyey magaalada beledweyne meelaha lala bartilmaameedsan doono iyo wakhtiga lasoo geliyey. ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka ayaa sheegay in ay shalay joojiyeen bannaanbax lagu taageeri lahaa dowladda federaalka soomaaliya oo la filayey in lagu qabto magaalada beledweyne wuxuuna sababta loo joojiyey ku sheegay inaan lagu soo wargelin islamarkaasina halkaasi gebi ahaanba laga yaabay in filo soomaaliya maadaama halkaasi looga kacay oo xalay ay ahayd aan tabinay in madaxweyne waare oo xariga u jaray madaxweyne farmaajo islamarkaasina kasoo horjeestay ay iminka rajaynayaan filo soomaaliya in ay beledweyne qalqalgeliyaan. dhinaca kale siyaasi soomaaliya ah oo loo doortay guddoomiyaha aqalka sare ee dowladda itoobiya aqalka sare ee baarlamaanka itoobiya ayaa shalay guddoomiye u doortay aadan faarax ibraahim oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka ismaamulka soomaalida. golaha aqalka federaalka itoobiya oo ka kooban 153 xubnood ayaa laga soo xulay qowmiyadaha iyo gobollada dalka soomaalidu waxayna ku leedahay 6 xubnood oo deegaan ahaan metela. doorashadiisa ayaa ka dambeysay markii toddobaadkan ay iscasishay guddoomiyihii aqalkaasi kariya ibraahim oo ka biyo diiday doorashada dib loo dhigay ee dalkaasi. aadan faarax ayaa noqonaya qofkii ugu horreeyey soomaali ah oo jogodaasi u sarreysa ka qabta dowladda dhexe ee itoobiya. waxaa ku-xigeenka golaha loo magacaabay marwo tagaana iyadoo beddelaysa maxamed rashiid oo ah nin soomaali ah oo horay xilkaasi u hayay si loo ilaaliyo hanaanka awood qaybsiga qowmiyadaha iyo deegaanada itoobiya.